tobankii sano ee lasoo dhaafay oo ay dalka ka haran qaaday saxaafadda madaxa bannaan ee ka howlgasha gudaha Soomaaliya, doorka ay ku leeyihiin gabdhaha ka shaqeeya warbaahintu waxau ahaa mid muuqda. Marka laga hadlayo kaalinta soo bandhigista iyo baahinta sheekooyinka saamaynta ku leh nolosha bulshada, taasina waxaa barbar socday duruufo ku xeeran shaqooyinkooda oo caqabado ku noqda mararka qaar. Haddaba maxaa laga gudbay caqabadahaasi? Maxaase weli taagan oo u baahan in xal loo raadiyo? xaaladda shaqada ay ku xiran tahay hadda aad bay u yarihiin in gabdho oo dhinaca maamulka ku jira, laakiin shaqada socota marka la fiiriyo xilliyada soo socda waxaan rajaynayaa gabdho saddexda sektarbo oo ka shaqaynaya meeshii ugu sarreysay oo top management, middle management iyo meeshii logo oo maanta u wada badannaho gabadho iska tahay shaqaale iska caadi ah. Farxiya waxa ay qabtaa in ay gabdhuhu iyagu mas-uul ka noqon karaan horumarkooda iyagoo kaashanaya dadaalkooda. Farxiya maxamed qeyre iyada qudheedu waa milkilaha iyo agaasimaha majalada cusub oo bishiiba mar laga akhristo maqaalo u badan dhiirigelinta iyo awoodsiinta haweenka, waxayna sheegtay in taasi ay tahay dadaalka ay ugu jirto horumarinta haweenka iyo sidii ay iyadu fursad ugu heli lahayd inay tusaale u noqoto gabdhaha ay isku mihnada yihiin ee ka shaqeeya warbaahinta. qorshihii labaad uu ahaa oo aan ku sameeyo magasiinkaani cusub aa la dhahaa waa bille madax banaan ka soo baxa Muqdisho, wuxuu ka hadlaa arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada iyo waxyaabaha faniga ah iyo dhalinyarada ii looga hadlayo. siyaasadda waa boqolkiiba labaatan ha boqolkiiba kontonna waxaa ugu talagalay haweenka barnaamijyada aadka uga hadlaya, maadaama doorka haweenka Soomaaliyeedu aada sidii la rabay uusan ahayn oo aada u hooseeyo. Nasriin Maxamed Ibraahim oo ka howlgasha idaacadda Mustaqbal ee Muqdisho waxa ay ka mid tahay gabdhaha fara ku tiriska ah ee bixiya tababarada la xiriira kor u qaadista iyo dhiirigelinta gabdhaha ka shaqeeya warbaahinta, waxaana weydiiyey haddii ay jiraan dhibaatooyin weli gabdhaha ka haysta gudashada shaqooyinkooda iyo isbeddel ay dareemaan kadib marka ay bixiyaan aqoon kororsiga. aniga runtii aragtidayda marka aan fiiriyo shan sano ka hor meeshii la taagnaa maanta lama taagno. sida teknolojiyadu ay isku bedelayso, aan uga soo bilaabna type, haddana aan marayna laptop computer, aan uga soo bilownay telefon 3310 ah oo maanta aan marayna screen touch ama smartphone telefon ah, ayay dadkuna waaqicigooda iyo nolosha iyo dhibaatooyinka nagu dabran isku bedelayaan. Ustaad Faarax Nuur waxa uu muddo dheer ka soo shaqaynayay howlaha tababarada warbaahinta, waxauna qiray in wax badan oo la taaban karo oo ah caqabadaha aan ka soo sheekaynay ay meesha ka baxeen, taasina ay ugu wacan tahay dadaalada ay gabdhaha saxafiyiinta ugu jiraan sidii ay iskaga mayri lahaayeen dhaliilaha inta badan laga muujiyo ka dhex muuqasho la'aanta dhanka warbaahinta. Horta wiilii gabarba waa u sinnaayeen inaan muxuu isbeddelka ay sameeyeen, laakiin gabdhaha isbeddelada ay sameeyeen waxaa waaye inay warbaahintii horta ku soo bateen oo maaragtay isbeddelka ay sameeyeen waxaa waaye tababarada ay qaateen presentationka ay u badan badanaa marka inay wararka soo tabiyaan ay u badan yihiin. habka astaraadoodana aad ugu fiican tahay, aniga aadaan taas ugu bogay maarata oo markay barnaamijyada ka hadlayaan iyo markay wareysyada tagayaan iyo kulli inay asturiyaan xataa meelaha kan magaalada markay socdaan waa dad asturan. Firdowso Maxamuud Sahal, Telefishinka Universal, Muqdisho.